إن شاء الله. وحل اللي لي find distance and midpoint between the points plus 1 minus 3 and minus 3 and minus 1. Okay. مركّه الواحد نص قاعدة points كين نص قاعدة. Points كين هاي السنة وما. Points كين هاي السنة واحد وي و 1 هي minus 3 and minus 3 هي minus 1 هاي السنة. labada point ee aynu u baahanahay inaan mid point kuga soo saarno ama distance labada point u dhaxeeya waa labadaas maxay ino oranayna marka cos waa x cos waa x kari waa y kana waa y way laba jeer soo noqotay x laba jeer maxay ku kala garayna ka hore x sun baynu u bixin kana x 2 baynu u bixin kan y 1 baynu u bixin kana maxaynu u bixinayna way tubay noo bixin markaas maxaynu soo qaadanay hadaba xisadana hore distance between two points qaadidii baan ooyeen soo qaadanayna distance ka laba point u dhaxeeya waxay nili waxa lagu helaa x ta labaad oo laga jiray x ta koobaad oo la square gareeyay oo loo geeyay y da koobaad la labaad oo laga jiray y da koobaad oo la square gareeyay oo loo oo xididka laga saaray inta waxaynu ku bedelayna pointska waxaan tusaalaha ugu celiyeynaa calaamada insha Allah ka waraysan calaamadu meel aad ilaaleyno x teen labaad waa maxay imka waa minus 3 waxaan oranayaa minus 3 ila soo halka waraadeen minus kaas waa key formulada maxaan markaa minus 3 waan baynu ka jirnaa markaa waa x wana the whole square balaas baynu oranaynaa waa 2 maxaynu haysanaa minus 2 baynu haysanaa minus 1 ka halka inoo qor markaa minus gas no ki formula ka minus 1 y 2 no maxay waa minus 3 3 gu markaa isaga minus ka wata oo halkaas waa minus 3 halka insha Allah si fiican baad la soconaysaan minus ka wanka iska watay minus kana waa ki formula minus kana 3 ga iska watay marka waxaad ka arkaysaan labada minus bay isku dhacay markaas intaas waxay noo leegtay distance ku noo leeyahay minus 1 and minus 3 iyo minus 1 waa like signs calaamadu waa isku midna waa isku tagayaan maxay noo soo baxayaan minus 4 baa qayno soo baxaya square plus halka maxay noo raadinaa minus 1 minus times minus plus baa noqday marka 3 iyo baa noqday maxay 3 waa plus baa noqday 3 iyo baa noqday plus way laba minus marka isku dhaan maxay noqonayaan plus baa noqonayaan marka waxaan ku haysanaa minus 4 square plus minus 1 iyo minus 3 and minus 1 iyo plus 3 calaamada kala duwan mar haddii calaamadu kala duwan yihiin way kala go'ayaan 2 plus ay naga soo baxay halka marka square okay halka waxa tahay minus 4 marka laba jeer la isku dhufto waa plus 16 weeyaan minus haddii laba jeer la isku dhufto plus soo baxa haddii tiro minus foomanka waxaan ku soo qaadanay haddii tiro minus la jibaarayo jibaarka la eega haddii jibaarku tiro dhaban yahay minus ku ka baxa haddii jibaarku tiro kisiyeena minus ka bixi maayo 2 square garee waa 4 labada isku kengeey maxay noqonayaan waa radical 20 radical 20 xilkan ka saari karnaa waxaan soo bixi karaa 4 point something waynu fududeyn karnaayo waxaan oran karnaa sayn xageeyni hore ku soo dhiganay wariyada heleen chapter ki hore maxaan dhahay numbers ka seen soo dhiganay 20 ka bin kala jibin 20 ka maxaan kala jibinaa laba isir oo mid code square root ka baxo waa 4 times 5 4 square root ka baxaya 2 bay noqonay laakiin 5 ku kama baxay isoo square root ku ku hadaya taas wakas maxaynu u baahanahay midpoint ka hadda mid boy xisidana hore waxaanu qaadanay waxaanu qaadanay saad oo kala horeysi eegasta labaad oo loo geeyay eegasta koobaad baynu niri ama eegasta labaad oo loo geeyay saad oo kala horeysi comma wayda labaad oo loo geeyay wayda koobaad difar by 2 okay mid boy kuma waxaanu soo baxay marka eegasteeni labaad waxaanu haysanay eegasteeni labaad waxaanu haysanay ka bay noo soo qaada kan x1 in order kan x2 in order kan y2 in order kan waxaan lahnaa
agas wan ee xarada way 2 way 1 noqday markaas okay maxaynu la marka agas 2 waa minus 3 waa minus 3 oo log ay plus 1 oo laba loo qaybiyo intaas waa agas coordinate agas tan reen oo sabaxaya way leen laba noo maxay waa minus 1 plus minus 1 plus minus 3 plus minus 3 divided by 2 midpoint marka waxa noo soo baxaya minus 3 iyo plus 1 way kala go'ay calaamada kala duwan halka 2 way naga soo baxayaan divided by 2 minus 1 iyo minus 3 calaamadooda isku mid ah way isku tagayaan minus 4 bay noqonayaan mar haday calaamaduhu isku mid yihiin way isku tagayaan sawir soo haday calaamadu kala duwan yihiin way kala go'ayaan marka my n plus 2 iyo plus 2 marka la isku qaybiyo waa 1 minus 4 iyo plus 2 marka la isku qaybiyo waa maxay waa minus 2 way marka plus minus loo qaybiyo maxaa soo bixi jiray plus laynka markaynu sawirno halka laynka bartanka uu noqonayo x wuxuu kaga beegay 2 kaga beegay y dana wuxuu kaga beegay minus 2 kaga beegay kaasa noqonaya maxay midpoint kii noqonaya een meesha dhirbaatar in